baqanina. Maanta I'm trying to do my makeup markaasaan idhi okay waxa laaliye waxaad samaynaysa iyo waxaad marsanaysa toona war uma haysid waana yar xanuunsanay markaasaan idhi asxaabtii hor fadhiiso ha kugu qoslaan tusna makeupka saad u marsatid at least makeup yaroo fun ah wax ii diyaarsani ma jiro so I'm gonna wing it waana makeup yaroo degdega hopefully 15 minutes ayaan ku marsan doonaa wejiga cream yar baan wejiga marsaday halkana concealer yaroo cad baan marsaday makeup kani eyeshadow primer iyo face primer uma baahni because this is how I do marka aan makeup saacad ama 2 saacadood ugu badnaan marsanayo. This is bright and concealer. Any concealer aad haysatad marsan karaysaa. This is a lighter concealer oo aan jecelahay inuu soo saaro midabka eyeshadowga any color aan hadhow toole go'aansado inaan marsado and it will cancel away waxa laaliye wixii color brown ah oo jirkaagu leeyahay waayo colorkeena midabkeenu pigment buu leeyahay pigmentkaasina it will waxay ku samaynaysaa haddaan colorkani toos u mariyo ishayda ma aragtay ma soo baxayo sida ugu quruxda badan u rabo inuu soo kuma soo baxayo so halkan tuwaal yar baa ii saaran oo burshada qaarkood ku masixi doono shalay toolaan u fiirsadayo waxaan khasaariyay bogaskii dhammaan napkinka markaan dibnaha idin tijaabinay waxaan imika afka hareerihiisa marsaday indhaha hoostiisa waxa weeyaan idinkaan muraayad idinka dhiganayaa waxa weeye just isaguna concealer water midabkayga adu wax yar ka cad weligaana wax xijaab xiran makeup man marsanin hablaha Soomaaliyeed baa sameeyay am trying mar le xijaabkan qasaalada lagu tuuraya waa la mayraya so aan sira gaarsiiyo usually concealerka waxaan mariyaa isha hoosteeda sida halka aan mariyo afka hareerihiisa leemamka in yar baana kugu filan concealerku waxa weeye botterka culus oo botterka foundationka oo aad u culus oo biyaha iyo saliidda xataa ku yar yihiin marka hadii wajigaaga dhibaato mar walba ka qabsato xagga ma aragtay finan iyo waxaas ay ku yeelaan botterada qoyani waxaad u baahan tahay inaad concealer marsato xijaabka ma uskagaynayna laakiin we're gonna look decent xoogaya I like in an af Ingiriisi idin kula hadlay iyo af Soomaali habla badan oo ciyaalo ma sha Allah oo iga faa'iideysan laha ma fahmayaan af Soomaaligi oo waxay jeclaan lahaayeen ama waa ka baran lahaayeen ba you know hadda isku turjumo so right now I just put like a lighter brighter color of eye concealer on my eyes just to bring the color of my you know eyeshadows that I would use. I didn't decide what color I will go with first and then I did put a deeper brown you know concealer on my face. Concealer is just a concentrated foundation. It's really good for anybody who have problems with regular foundation. They might have oily skin, it might break your skin, so this is the best of a way. And I find you know concealer the best thing that works for me for all day kind of wear and but your face has to be moisturized. You have to moisturize your face. You have to exfoliate regularly. That means your skin has to be really flawless for you to just jump on a little bit of concealer. And I always moisturize my skin. Well, there you go, guys. My face is looking good. You can put a little bit of a quick light shadow, maybe a touch of mascara, and then do your brows and be out of here. I already have a little bit of color on my lip. Marka waxaan u sheegay hablaha intii aan idinku sharxay af Soomaaliga baan idinku sheegay so I'll try to accommodate both of you girls, those who speak English and those of us who just love the pure Somali. Marka waa idinka arkaya labadii midabba waan isku balaariyay isha waan ku bahlay. Usually I bring this color down a little bit too if I want to emphasize these colors later. Sometimes baan hoos midabkan caada concealerka cad hoosta halkan in yar mariya iyada laftirkiisan indhaha u soo saara hadaan midabo uladan leeyahay aan soo saaro so I might not use these bright neon colors. This is a old school Urban Decay. Every makeup artist have it. uma malaynayna kan marsanaayo muraayadun baan isku eegayay so let's just go for something beautiful. I did get some free makeup and makeup free baa la siiyay but weli maan tijaabin inaan tusaan doonaya iyo company-ga ii soo diray oo ladaad but I will just go for my old school shadows. Midabadu waa isku wada mid. I am in the kitchen so this is like my little corner to film. I love hanging out here so no hate please. So you guys seen me use this shadow many times.
kasi shadow gani in badan baan isticmaalay, so it's really kind of nice. So what I'm gonna do is try to focus in some earth tones and bright colors. maanta waxaan isku qasayaa midabada caadiga ah ee midabkayga u eg iyo kuwa bright ah. waxaanad samayn karaysaa day look waxa la yidhaahda ama makeupka maalinlaha la marsan karaayo. So maanta maadaama aan doonayo wax yaro different inaan marsado, let's start aan ku bilowno midabka yare xareeda ah oo usually sunida hoosteeda aan marsado. Samaynayna yeah, sunida hoosteedun baad ku maydhaysaa. You're just gonna wash it under the brow a little bit. It's the same color as the concealer itself. waxay u eg tahay midabka concealerka cadaankaan marsanaa. So imika quruxdiisa ma soo baxaysa. You want to appreciate the color and how beautiful it is now. So we're building. Yeah, waan bilownay talaabadii ugu horeysaan bilownay. mar walba isha gudaheeda waa inaan bright marsanaa, xooga yaro bright. So why not brushkaagu intuu nadiif yahay. So we always start with the brighter color first, and you might as well just highlight your inner eye corner for now. I mean, you're gonna enhance it later, but this is how I do when I'm doing just fast and furious makeup, okay? So we're just gonna focus on 3 colors. saddex midabo baan maanta xooga saarayna. So midabadan aadka u jeclay waad aragteen, bluega aad baan u marsadaa, maroonka iyo kuwaasi. laakiinse maanta we going for more of a maroon copper red. waa midabkaasi aad arkaysaan. and so the way is a little bit more concentrated. cadaan baa moodaa halkani, but it's really nice. So halka isha buudeeda hadda eegya isha buudeeda saaraysa, and then you're gonna just start with right on top of your eyeball right here. Always make sure both eyes you do your makeup together at the same time. Don't finish this one and then try to reenact and try to match. You will never get it right. So weliga yaa laha markaad indhaha makeupka maranaysa isku si u marso. tan waxaad marisaba tanna mari toos isu eeg. check the measurement inay labadaba indhood isla eg yihiin, because I was looking sideways. So always if you are a makeup artist, you standing in front of your client, give them space and then you're doing their makeup. marka adiga laftarkaaga inaad toos eegtid oo aad makeupka maaragtay qiyaasta isla eegtid. So I made like a little pyramid type of a shadow. We didn't blend it, we just putting the colors now. I'm just gonna wipe the brush. waan masaxayaa halka ina arkaysaan baan u malaynaya. halkan aan ku masaxaya waa tuwaalkii, and then I'm gonna blend it a little bit. This is just the most basic, but everybody needs the basic. If your basic is correct, then you're good to conquer anything when it comes to makeup. waa basic way lesson kana idin siinaya inaan waliba way taqaanaa, laakiin basic haddaad saxdo brushka markaan ka masaxo, when I wipe it off, I'm going back to blend it a little bit, the cream color shadow and this maroon copper, okay? But if I continue with the same loaded brush, because I rarely change my brushes when I'm doing my own makeup. See how soft it is and it's blending, like the transition is really quick. Then I'm gonna go for the deepest blue, which is that color. Say it's like a navy blue. I will use it on the corner of my eye like a liner, like a fat liner, and then I'm gonna go on the other eye. Then I'm gonna wrap around it. I will blink up and make sure it's above my eyelash, okay? Don't bring your heavy color close to your lash. Open your eye and make sure that color is way above when you're wrapping and draping the eye with the more concentrated color. So this eye have more color. I'm wiping the brush again, and then I'm just gonna soften it, and then I'm gonna bring it to the inner, working it, making it soft, taking my time. You didn't see me, but I switched, like I rolled the brush just to use the cleaner side. And it's okay, take your time, you know. Get a little bit on this one. Like I said, move both eyes together. It's like running a marathon with your both legs together. You know, you can't just run and hop with one leg. You have to move both. And then the process is the same. You just continue, move the, I always love to put the mirror far away just to see what people that are seeing me are seeing. Makeup is different when you look in closer and when you are further. Markaad muraayada makeupka marsanaysid isha,
midabka blue mareega aan soo qaatay ishaan mariyey sidii qalin ballaadhan deedna waan kusoo laabay burushkii baan masaxay then I started blending it good muraayadiina waan iska fogeeyey si aan toos iskugu arko oo aanu arko qofkii iga hor yimaada wuxuu arkaayo that's the best correct way the rest wixii intaa ka dambeeya waa just get a little bit more color labada indhood isku eekaysi blend I love this brush is from Smashbox they gave it to me when I used to work for them it has double-sided one side is like a little angled brush the other side is like the fat loading brush so you can just use whichever that's making you comfortable so I'm blending this right now and then I know this eye measurement because of the hijab I have to compromise a little bit so yes you can even use a little bit of a smoky eyeshadow during the day maalintii xitaa waad marsan karaysaa midab yaroo habeenkii oo kale ahoo yara madow lakin make sure that you don't make it really dark habeenkii makeupka you treble what you wearing because waxa weeye you going out and it's dark outside okay habeenkii midabada makeupka aad marsanaysa waa inaad saddex laabtaa because waxaad u baahan tahay maaragtay inuu midabku aad u soo baxo ma garanaysaa so and primer marsatid iyo all of that that's about it see that's all about it and you don't have to go crazy with the shadow and all of that so the next step I want to do is wipe the brush wipe this one haddaad doonaysid inaanad brushkan isticmaalin midna brush cusub aad soo qaadan karta but imika brushkanaan masaxayaa kii labaad oo weli iska nadiifa then I'm gonna do a little bit of gold kasaan u daluuliyay ma arkaysaa waa qoday saa isticmaali gold isha xaggeeda bu'deeda weynagii marsanay markii hore bright color ma garanaysaa imika gold baan marinayaa that's what I want goldku is like a brown ayuu ku noqonayaa but it's gonna bring a lot of light to my inner eye because indhahaygu way yaryar yihiin I like to brighten them kusoo jiid hoosta xoogay xaggana xoogay kusoo jiid that's it yeah intaas ku dhamaaday makeupkii then you go back and then you tweak your makeup waad yara hagaajinaysaa yeah masarkaan iska riixaya I'm not used to masar aanoo xidhanayaan makeup marsado waa maalin le makeupkani so you just gonna do it weli butter iyo waxba maynaan marsan concealer ba inoo marsan iyo in yaroo shadow this is like makeup aan 2 saacadood 3 saacadood ka badan aanad marsanaanin maalintoo dhanna waad marsanaan kartaa laakiin maaha makeup aad doonaysid in ma aragtay aad xaflad iyo meelahaasi la tagtid halkan xoogay alaabooyina baa ii yaala raali noqdo waa yara foorfoorsanooyaa this is informal okay burushadaydii oo dhan xalay baan maydhay mar walba burusho nadiifaan isticmaalaa anu kuwaan shalay toole ku marsaday waa kuwaas you see everything waa clean oo waan maydhay waan qallajiyey weli waa yaro qoyan yihiin way leydhsanayaan marka aad maydho ee aad biyahoo dhan ka wada daadisid waxaad u baahan tahay inaad hoos u yaro fuurarisid oo ma aragtay I need this one brushkan so brushadaadu waa inay mar walba nadiif ahaan deedna bahal daboolma waa inaad ku xidhaa oo aanay dhas iyo waxba ku dhacaynin it's good for you because indhahaagaad marinaysaa waxan I'm gonna borrow this classic bright palette oo aan rabo isha hoosteeda inaan kusoo saaro but first aynu xoogay bool bara ah marsano foundation powder aynu wejigoo dhan la dhacayna waa ka ina soo saaraayo okay marka ka fara qabsan kugu iri gabare kani it's gonna set concealerkaagi that's at least how I do it for me every customer markuu ii yimaado laakiin I do something different for them yeah weligaa yaa laha technique-gan aan isticmaalay ha u isticmaalin qof customer this is just for me waa tijaabin karaysaa laakiin there is a different way you can do somebody's makeup that's professional makeup you have a right to they have a right to get the best from you qof customer haddaad u marinaysid kan ha u marinin indhaha oo kale waad iga dayan kartaa saad u marisid but you gotta prime it you gotta set it you gotta do a lot of things indhaha oo kale waa garanaysaa saaxiibada ayaad kale ku practice garaynayso adigoo kale naftaada makeup yaroo degdega is good markis xagga dhafoorkana xoogay but of course the masar baan xidhanahay but let me just push it out haddana waad is eegaysaa make sure
isha hoosteeda xoogay doonaya inaan powderka mariyo. Kor baan ugu qaaday. That's how it is because you just wanna do it flawless kaasaad doonaysaa. This is the highlighter-ka aan marsaday aad arkaysaan. So that's the highlighter aan markii marsaday. Alright, we're gonna do a little bit of blush and maybe basic superficial contouring. In yaroo blush aynu marsanaynaa. Blushka mar walba kor u qaad, hoos ha u dhigin. If you smile halkaa kaga bilowdo sii daysad wajiga, halkan uu blushkaaga imanayaa. Sometimes I go for that look, but you don't want that. Marka waxa weeye kor u qaad, dhabanada ku dhis, kor baa ugu tiirinay baan aniga idhaahda. Markaasi halkaas ishaada inta la siman halkaa intaasaad marinaysaa blushka, okay? Weligaa ya allaha ha keenin blushkii halkaa la saari lahaa goofka hoose. Sometimes hadduu kaa soo gaadho waa ka masixi karaysaa. halkaasaad highlight ka marinaysaa, halkana blushkaad marinaysaa, halkana waxaad marinaysaa contourka haddaad contour powder ama cream hadduu ahaa foundationka dushiisa aad ku blend garayn lahayd. So I love aniga powder and contouring because you have more control. Haddii kugu batana waa ka masixi karaysaa. So I always do that last. So contourka the same brush baan isticmaalayaa, waan yara dhuubayaa. Powder brushka aan darayna waa madow. So markaysaa dhabanka hoostiisa waxba ka baqanin, kor baad ugu laabaysaa wax yaroon badnayn. Already dumar haddaynu nahay dhabanadeenu way leeyihiin goofkoodii wax kasta. So you just gonna blend it up a little bit. It's really weird because I bring my, you know, my contouring from here on up to wrap it up, but with this hijab you get the point. Try it without the hijab, you'll get it better. So the idea is to just define it a little bit when you turn to the side, that your cheeks are really out, you know. Yeah, okay, and that's it. So let's do the brows, Suniha and Samayno, and I think that will be a quick, nice little fun makeup, easier. Intayna u gudbin, we have to finish up under the eyes. Under the eyes, any color halkan waad dalban karaysaa, waad marsan karaysaa baan ka wadaa. So at this point, let's see, ma rabna inaan ka waalno arrinkani, laakiin waxaan u tegaynaa barbalkaasi yara culus baan u tegaynaa. Isha hoosteeda xagga in yar marinaynaa, wax yaroon badnayn. Less is more, wax yaroon badnayn, wax yaroon badnayn. Okay? maalintii laash ma xiran kartaa, yes waad xiran kartaa, laakiin kulaylahan iyo waxaana jira haddii aanad meel muhiima tegaynin oo laash kaaga baahan, you don't have to do. It's really very subtle. You guys see? Oh my god, it's lovely. This is good. So let me hurry up because I don't know how much timing we are at right now. Dushana, just also rub it in your lash line, alright? Halkaas suniya xiribaha dhexdoodana ku yara masax in yar, just to bring the color and pigment together. Okay? Ma raadinayno qalin ma garanaysaa culus oo soo baxa. It's just to purple brings your eyes better. Colorka purple-ka ah and indhahena cadaan buu ka sii dhigaa. Okay? So and then indhahaaga brown hadday yihiinna bright buu ka sii dhigaa. So you have to know colorada ma aragtay ku soo baxay midabkaaga. So this is it. See, indhahayga soo cadaadan markaan purple-ka mariyay. So make sure that's all we want. Let's work on the brows. Suniyaha dhaqso. Gabdho aawe qalinkii waraha noo geyna soo bax. Alright, qalimada aad marsan kartaa, ku samaysan kartaa way fara badan yihiin. First of all, waa inaad suniyahana feerdhaa. Mar baynu suniyaha hagaajin doonaa oo wax yar isu. I need to blend a little bit. Waxba aad arkaysaa sometimes. So make sure you work on that. Yeah? Goldkii xaggaa ku yara aruuray baan arkay. So definitely. That's how we'll bring a lot of light on my eyes, ma garanaysaa. Alright, so I'm fair no suniyaha. You brush your brows first and then you need to draw them quickly. I've already groomed my brows. Oh, did I break this pen? If I broke it, we don't have a pen. Oh my god, okay. Let's see, where is my old one? Alright, let's see if this one is a good color. Because I don't want to do the gel. This is a day makeup. It's like fast and furious. So let's just see what we do. Hiya, Suniya, you just want to draw them a little bit. Yeah. So markaysaa
It's just the basic. maanta waan xanuunsanaya kiniinkiina maan qaadanin. Oh my god, I will come back to show you how to make a nice healthy juice for you, and I will talk about why I am making that juice and why I feel the way I feel. I'm not all there maanta. I'm not feeling good at all. Suniyahan hagaajinaya qalinkiin baan ku qoraya. So I'll just show you. This is just a brown, so I'm just filling it. wax kala ma sameynaa. Suniyaha marba inay aad u waaweynaadaan oo makeup-kani haddaa sii wadwado you tweak it oo sii qorqorto wuxuu noqonayaa makeup habeeneed oo kale. Soo ma doonayo, waxaan doonayaa as natural as I can, but there's nothing natural about me. Never. waxaan ku bilaabaa, I always start with like just get the basic, like basically just dust yourself up a little bit, girl, and then I end up looking like a bride, and I'm like, okay, I'll still take it. Anyway, sunihi waa kaasi. So let's brush it again a little bit. So haddaad sidaa ku baxdid, you look amazing. Habibti, you fine. Suniyahaaguna waa twins, waa mataano. They are not ma garanaysaa identical. Yeah, so mar walba ha isku dayin inaad iska waashid, okay? Suniyahaagu waa mataano, maaha laba lasoo kala jeexay oo kale. Kuwa lasoo kala jeexay sawa isku egyihiin. But if you're looking for something natural, sunidaasi always have a little bit of issue, so we can fix it. And the way I fix it, xaggaasay khafiifka yara tahay. So I'm gonna get my brow pomade oo brush yara lagu marsan jiray. Anyway, we're gonna battle this brushkanba waa ku marsan karaya, okay? So aan ka masaxay midabkii. Brow pomade-kayga waxa weeye kan aad uma jeclaan isticmaalo unless aan meel tagayo, waayo waxa ku jirta Vaseline iyo wax la mid oo kala ah oo suniyaha daldaloolada timaha awda. So pomade usually kind of can clog your eyebrow hair shaft, so I really do not like it that much. I work for Anastasia Beverly Hills, and I used to use it all the time, and then I ended up having my brows looking weak and light and not growing as good because you gotta exfoliate it, right? But the pomade just really sinks into your pores anyway, so you can't do much about it. meelaha aad rabtid inaad yara saxsaxdid suniyahaaga, you can just do that. Videoga hadduu go-ana ogaada inaan sheekada dhammaatay. Lip colorka you can enhance it, yara kordhi lip colorkaaga, wala halkaas oo kale. soo ma arkaysid labada suniya. taasi halkani waxa weeye soft graduation, midabku si fiican iskugu ballaadhay, halkani uu ka culus yahay. hadday taasi kugu dhacdo no problem, cid arkaysaa ma jirto aan adig ahayn. bad haddaad aragto oonad rabin oo aniga oo kala tahay, this is what you can do. Get a little bit of concealer yar soo qaad, mari halkaasi soft kaga dhig. Okay, that's it. Correct it. brushkaaga soo qaado, tartiib ugu taataabo. ma la raba inaad saa tiraahdid oo midabkiiba kharibtid oo aabihii ku kala xundid. soo ma arkaysid? You just gonna tap waqti yar si concealer foundationka markuu ma aragtay dego in yaroo kaloo midabkii aad marsatay oo kale ku noqo away makeup key. So basically you're just gonna redo the same step because correction baad samaynaysaa. markan muraayad baa u baahanay xooga yaro muraayada, okay? And then midabkii kale inu marsanayna maxaa habluwe maareega, and then just gonna recreate, and then you're just gonna blend it soft kaga dhig. Yeah, that's it. And then blend as much as you need. That's it. waa inaga sheekadu inoo dhamaatay. Anyway, dibnaha aynu saxaynaa. markaa maxaynu marsanaa? midabkan ka yara khafiifinaya, gloss baynu ka dul marinayna because maalinnimadii oo kale ma jecel dibnuhu inay u ekaadaan, inay jajabayaan. any gloss aad haysatid ayaad any color ka dul marsanaysaa. Gloss is really healthy. It makes you look fresh and vibrant and young. And as always waxaan idinku idhaahdaa dibnaha hareerihiisa ku soo xidha xooga yaroo muxuu ahaydeenay powder foundation ah. sankana contouring kuma inaan sameynin, but you can contour your nose a little bit. and waa idinka tegayaa, waa la ii yimi. bye. waan soo noqonayaa. stay tuned for sharaabka aan idin sameynaya. like and subscribe. and barnaamijkan waxay sponsor garaysay Long Hair Vita Oil. I love you guys. soo noqda. sharaab wanaagsan oo nafaqo leh baan idin tusayaa iyo waxa aan u raba inaan cabo. I hope you like the makeup. xijaabkiina maan kharibin, ma iska gelin, okay?
Bye. Mascara aan u baahanahay, okay? So